gacantii markaan arkay inay go'day tali hadda aan jecelahay laakiin hadda dalka ka maqan isaga baxay baan u tigay waa dhawaaqay waxaan aniga waaye istaag markuu dhaaniga waaye waxaan dhahay dhaawac ay u yeelay tali xagee dhaawac u ka soo gaaray gacan uu iga soo gaaray gacanta iga go iyo midii si aan isaga gooy wax saas isku dareereeyay saas eh wixii gacantaada ma gooynayside hore u sii orod anaga nimanka ka reebeyne maanta iyo sheeko kale oo aad u xanuun badan waxaan idin la wadaagi doonaa sheekada hooyo filsan daahir jaamac oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed kana duwan marka loo eego maadaama hooyadan ay tahay hooyo dhibaato ay u soo gaartay iyada oo qarankeeda difaacayso waxay ku dhaawacantay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka ay kula galeen gobolka Galgaduud maanta waxa ay dhibana la tahay dhaawacii soo gaaray oo aysan waxba ka qaban karin mid ka mid ah gacmaheeda haddaba waxaan ka sheekeyn doonaa qisada dhabta ah ee hooyadan iyo sidoo kale sida dhaawacan uu soo gaaray hooyo filsan daahir jaamac waa dhibana la dhibaatoonaya dhaawac ka soo gaaray iyada oo gudanaysa mid ka mid ah waajibaadkeeda qaranka dhaawac culus ayaa ka soo gaaray gacanta bidix xilli ay qayb ka ahayd mid ka mid ah dagaaladii ka dhacay gobolka Galgaduud kaasi oo dhaxmaray ururka magaciisa loo soo gaabiyo AS iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka sheekeynaysaa marxaladihii uu soo maray dhaawaceeda sida wax u dhaceen de xabadu markay bilaabatay aniga raca koobaad ayaa xabadu ka bilaabatay kan saddexaad labadaan ahaa aniga dambe saddexaadan ahaa safka saddexaad dambe gurmadkii ahaa oo la sugayo de inay gurmadaan ayaan ka mid ahaa waan soo dhaqaaqay gaariganba iga hor yimid oo qaraxa wada intaan ciidanka gaarin waxaan isku daray dhawaaq inaan gaaro iga hormarin baabuurta gaariga iska celiya gaariga damiya gaariga qarax waaye xabadeeya okay xabadaan ku riday gaariga markaa xabadii ku ridayna inuu cabsiyo isku dayo ninka gaariga wada wariyaa naagta dil keligiisu ahaa ninka anigu arkay markii hore kabacdina wiil aniga hoosteeda agteed macnaha meeshii aan ku soo socday fadhiyey ayaa qori sibana ku riday uu ka sibato xabadu gaarigu bururuf waaye u dhahay gaarigu bururuf waaye ee ka carar uu isqarxin rabaaye ma cararin waaye dadkii aan u qayr qaadka ahaa waa dadka gaarigu uu layn doono gaarigiisu usoo socdaba gaarisugu ku dhiftay markaan arka gaarigu inuu ku dhacay marka waxaan ku talagalay ima ama wiilashaasta la dhinto ama aan noolaado sida ilaahay ii qadaro inaan ku baxo taliya aan jecla qaas ii taabanaya wuxuu la socday gaarigu ayuu ku ag tukanayay marka ma tegin aniga marka waxaan ku dhahay iyagaan la dhimanayaa saasaan gaariga usoo fiirshay fiirintaan soo fiirinayana gaariga waa qarxay markaas gaariga qarxiisii waxaan u jirnay dhowr tilaabo bir soo fanintay ayaana i gashay oo i kala goysay marka laakiin ma daalin horaan ka sii watay gacanteeda markaan arkay inay go'day taliya hadda aan jeclahay laakiin hadda dalka ka maqan isaga baxay baan u tegay waa dhawaaqay waxaan aniga waaye istaag markuu dhaaniga waaye waxaan dhahay dhaawac ay u yeelay taliye xagee dhaawac u ka soo gaaray gacan uu iga soo gaaray gacanta iga go iyo midii si aan isaga gooy wax saas isku dareereeyay saas eh ilaa 10 saac oo dagaalku na qabsaday ilaa 5 saac subaxnimo dagaalan ku jiray xabada dhinaciga uu jiray waxa waaye waa dhaawacnay keligay ma ahayn ciidan badan ahayn diyaarada noo timaaday diyaaradu waa nagula soo qaaday haddii nagula soo qaaday xamarana la keenay istaal digfeerana la dhigay istaal digfeer markiina la dhigay dee kolkii hore waxaa ii dadaalay dadkii aniga faamiliga ani aan ka dhashay walow ay ku yaryihiin haddana Muqdisho laba wiiloo joogtiyo waxaa ii dadaaleen adiga waxba kale layguma caawin laakiin in biro lay geliyo dhiig laygu shubo waa maadaamaan dhiig baxay waxyaalahaasaa la ii sameeyey markii aan ku jiray 16 berina waxay sheegeen in layga bixinayo istaalka oo digfeer intaas ka badan aynay xamili karin digfeer markaas biro ay geliyeen dherdheer ilaa inta meesha hadda nabar ku yaallo ilaa inta garabka halkaan biru ku joogeen biro dherdheer ahaayeen intay ku joogeen halkaan ilaa halkaas okay digfeer birahaas markay ii geliyeen waxay ii sheegeen waa lay bixiyey markii lay bixiyey adiga faamiligayga wiilashii aad bay u baqeen waxay dhaheen macnaha in ay istaalka u garab siin karaan laakiin qof askariya
سنجين كرين غريو هذا إياه ده واتقى أنا هذا أرين تتهاجن أنا نندرى من دكفير أنت جي دكفير روح نقول ده أنت برا إجمع ده يسوع مسافر راكو تشرو إن واحد إن راتشو سوسا راتش على إيدري وحبال ملاك الرهاس راتش ده عن ساري فر أيه كتشر ماشى المركب فر كي بقول صاري حي بال كي ماشى كم منا برتاس وكلاته أيه فر كي صاري حي شغف وين بقول كتشر هذا أوكي ديك فر مكان راتش ده كان واحد هن وحن سمينا إن فر كان أيه صاري حي برتان كله يشدد ربنا هكلا هذا العموم أدي ديك فر بري وإجلا بحده مركي هره هاي إجليها مركي دمبنا وإجلا بحين مركي إجلا بحين قعنتي دوي كلا لولتي وحن كده هي قعنتها كلا لولتو وبري أكلا بعدين سيو جلا عنى إن تشست سارو إدهن وإجلا بحين بري تشست سارو بري هانا دكتور يقول عوير أنا كستقيس أنا عوينا وإجليه برو قعنت إسكو هاي سا وقعنت أنا إسكو هايان وقدام بنتي هوي فلسنا يا كده البطي بلشدة سومالي هذا يحل لبنان دكومة تلبر لمن كفدرة الكسومالية إن وحلاقة قبتو حالد دي دعا في ماد ما داما قران كان يوداو عانتي دولد دي دا يو شعب كي انتبا دي قرب استاقان كربا كلي عون ايغا ان سومالي اهي دي سومالين سومالي اوباهنت وي حاملا اهي بلا ايما دمنا الحمد لله هاد قرغان شيغا دا انشو حالا قبدا هان اكينين صاحبا دي قبر ايسي قانان قرغان حالا ايه كريين لحن دولار واي لحن كدور حتى ما اوودين ايغا ايغا بحي والله يا اوباهنا لله هاد مركا اتراهديد وحن اوباهنا لها دي قف بو قف كيسة أنا الدولة ده وح يقوم متلو حلبان يا يقوم متل حلبان كاسو أه أدواء السنة ترى يا يقوم متل السنة ترسعيد سيادة يقوم متلو and كل الد سومالي إنه ما كلا تعلن لكن يا تعيش هذا ترى ده كي كان تعلن إني قريب استان لكن سومالي سومالي إيتها خوي فلسن داهر جامع ولا دباتوني صداو عصلا إكسو جارج عن تذا بدح أيا إمنك وح يكسو جنت هاي هوي ay ku caawiyeen dadka damqaday dhibaatadeeda iskuna barteen isbitaal waxay dalbatay hooyadan in dawladda federaalka Soomaaliya garab istaag ay u muujiso gaar ahaan wasiirka amniga iyo xildhibaanada ku metela baarlamaanka kuwaas oo ay ka dalbatay daryeel caafimaad iyo in amnigeeda la xaqiijiyo maadaama ay tahay qof qaran Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كا انترنت كا يكار كا كوهاد الكيادي كا انفع بلاس حرما دا عصوب إيه لباتن إيشان تسنتي وحا لغا ديجي أفر بقولو إن بي إيه طبان دقيقو أو كوهاد الكا قدها آه حال كا حرما دا بوينت فايف كان لغا ديجي سيداد بقول إيه كنتون إن بي إيه صوتون دقيقو أو كوهاد الكا قدها آه xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 iyo konton fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo تحبقول او فرين قراليبا اوغو شوب اي في سي بلاس كاغا حدك تطبا لباتان يا افر حدك نمبر كا حدك لعكتا افر جيس اما كاركا كو هادل كا حدك بقول لباتان يليح افر جيس كدبنا راع تلماماها